gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur madoobe ayaa ka dhigay heshiisyo caalami ah oo ay dowladda federaalka soomaaliya la gasho dowlado kale oo aan baarlamaanka la soo marsiinin. sheekh aadan madoobe ayaa digniintan soo saaray xilli si weyn loo hadalhayay in heshiiska qaadka ee u dhexeeya dowladaha soomaaliya iyo kenya ay nairobi sheegtay in dhowaan ay la soo saxiixanayso soomaaliya. sheekh aadan madoobe oo waraysi gaar ah siinayay b b c da ayaa sheegay in marka hore ay xukuumadda soo gasho heshiisyada caalamiga ah kadibna baarlamaanka la marsiiyo si ay u saxiixaan. marka ay xukuumadda soo gasho, heshiis caalami ah baarlamaanka ayay u soo gudbinaysaa oo saxiixaya, wax ka beddelaya amaba diidaya, ayuu yidhi sheekh aadan madoobe. gudoomiye aadan madoobe ayaa la weydiiyey waxa uga qorshaysan heshiiska qaadka ee lagu wado in 5 Julaay sanadkan aynu ku gudi jirno magaalada nairobi ay ku kala saxiixdaan waddamada kenya iyo soomaaliya. arrimaha diblomaasiyadda kenya iyo soomaaliya waa ay naga horreeyeen oo sida lagu kala tegay ma naqaano, sidaas darteed dib u eegis ayaan ku samayn doonnaa oo hadda kuma degdegayno, laakiin mabda'iyan waxaa kuu sheegayaa haddii heshiis caalami ah la gelayo waa in uu baarlamaanka soo maraa, ayuu yidhi gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya. kenya ayaa qarka u saaran inay dib u furto suuqa jaadka ee soomaaliya iyadoo la filayo in heshiis ay la saxiixato horaanta bisha julaay sanadkan 2022-ka. wasiirka beeraha ee waddanka kenya peter munya ayaa toddobaadkan waxa uu shaaca ka qaaday in wadahadallo u dhexeeya labada dal ay galeen qaybtii ugu dambeysay iyadoo la filayo in heshiis ay wada galaan labada dal 5 Luulyo ee soo socota. heshiiska waxaa lagu saxiixi doonaa halkan nairobi, ayuu yidhi moya xilli uu ku gudi jiray ololaha doorashada kenya oo bilowga bisha agoosto dhacaysa. moya ayaa markii uu hadalkaas sheegay waxa uu ku sugnaa ismaamulka meru oo ay ku yaallaan beeraha qaadka. soomaaliya ayaa hakisay qaadkii laga dhoofin jiray kenya 2 sanadood ka hor oo ay taariikhdu ku beegneed 19-kii Maarso sanadka 2020 iyadoo sababta loo hakiyey ay ahayd xaaladda COVID-19. mamnuuciddaasi qaadka ayaa sababtay in suuqii qaadka ee maalinlaha ahaa ee waddanka kenya uu lumo, taasi oo in ka badan 50 tan oo qaad ah oo qiimihiisa lagu qiyaasay 20 milyan oo shilinka kenya ah, kuna dhow 200 oo kun oo doolar ay ka heli jirtay suuqa qaadka ee soomaaliya. cumar guxurbaynta city muqdisho. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.